magaalada muqdisho waxaa maanta ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka koob iyo tobnaad ee soomaaliya kursigii ugu horeeyay doorashadiisu la qabtay waa hoob 239 gobolada waqooyi soomaaliland ayuu ka diiwaan gashan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa kursigaani ku guuleystay waxa uu helay 97 cod 101 qofood oo uu codeysay kursigan halka mushtaaq ibraahim yuusuf oo la tartantay ee heshay 3 cod cod kalena uu halaabay sida uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobolada waqooyi soomaaliland shay marwa mushtaaq ibraahim yuusuf 3 cod sidoo kale waxa uu helay his excellency deputy prime minister mahdi maxamed guuleed 97 cod marka isagaasi ugu gudbay kursigii musharaxnimada intaa kadib waxaa loo gudbay doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoob 237 kursigan waxaa ku tartamay murashaxiinta kale biixi iimaan cige iyo cabdiraxmaan xasan ismaaciil biixi ayaa kursigan gobolada waqooyi soomaaliland ku matalay 2016 ilaa 2020 waxa uu helay codad gaaraya 91 cod halka murashaxi kale cabdiraxmaan xasan ismaaciil uu helay codad dhan 9 cod cod kalena uu halaabay sida uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobolada waqooyi soomaaliland cabdiraxmaan xasan ismaaciil wuxuu helay 9 cod biixi iimaan cigana wuxuu helay 19 cod saasuu ku noqday biixi iimaan ciga musharaxa doorashadan ayaa ka dhigan in loo gudbay aqalka golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya tan aqalka sare waxaa horey u bilaabay dowlad goboleedka jubbaland haatan gobolada waqooyi soomaaliland ayaa bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya inkastoo gobolada waqooyi doorashada dowlad goboleedyada kale ay uga duban yihiin in si isku sidkan ergooyinkan ay u dooran doonaan dhowr kursi sida guddiga doorashada maamulaya uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa dhanka kale soo saaray habraac ah lagu xalinayo tabashooyinka ka yimaada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee maanta la daafuray guddiga ayaa habraacooda waxa uu ku sheegay qaabka loo mari doono qofkii cabasho ka qabta waxaana si guud loo sheegay murashaxiinta iyo sidoo kale ergooyinka wax dooranaya xubnaha guddiga ayaa hor dhigay lacago dadkan iyo waqtiga loogu talagalay in lagu soo gudbi doono natiijada laga sugayo marka loo gudbiyo cabasho nasriin maxamed ibraahim guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-2021 ayaa soo saaray habraaca loo marayo soo gudbinta dacwooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee dalka guddiga ayaa musharaxiinta codbixiyaasha iyo dhammaan daneeyaasha doorashada dadban 2020-2021 ku wargeliyey inay maraan habraacan oo u sahlaya cid waliba oo cabasho ka qabta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay soo gudbisan karto muddada uu guddiga baaraya cabashada loo soo gudbiyo ayaa 7 bisha oo ka bilaabanaysa markaasi si waafaqsan shuruudaha loo marayo dacwadda kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo doorashadooda bilaabatay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2021 isagoo fulinaya heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 habraacii 1 Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2021 heshiiskii 27-da May 2020 iyo warmurtiyadii shirarkii golaha wadatashiga qaran ee ka soo baxay 21-dii ilaa iyo 22-dii Oogosto 2021 waxa uu mas-uul ka yahay u garnaqista iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta iyagu sida tooska u sameeya xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2021 wuxuu kaloo awood sharci u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo muranada lagu diido go'aanada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban waxa uu la wadaagayaa musharaxiinta codbixiyaasha iyo dhammaan daneeyaasha doorashada dadban 2021 habraaca soo gudbinta cabashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad cidda dacwada u soo gudbin karta guddiga ayaa lagu sheegay waxaa dacwad u soo gudbisan kara guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ergooyinka musharaxiinta iyagu sida tooska u sameeyo xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada waxaa kaloo dacwad u soo gudbisan kara wakiilada dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee loo aqoonsaday inay ka mid yihiin guddiga soo xulista ergada
شروطها لوغا باهن يهي سو دعوودها ايال لحسي وإنو كميد يهي حبنها حقا أوله إنه سو دعوون كران كور كحسن وإنو سو قدبستو عطسيق الدعوود أو قرالة كنا سو اللفاقو غالكا عبشاديسا أما إيديسا ورقادة رسيدك بحنتا لعكت الديوانجلينتا دعوود أودان سدح كون أو دولار كامرايكنكا kuna soo shubaa xisaabta bangiga account number loo asteeyay ee hoosta ku xusan waa in uu soo buuxiyo foomka diiwaangelinta dacwada doorashada ee gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2021 muddada soo gudbinta dacwooyinka cabashooyinka la xiriira gudiyada soo xulista ergada odayada dhaqanka iyo bulshada rayidka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiskooda cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta ergooyinka habqaybsiga iyo kala shaandheynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqista liiska musharaxiinta waxaa la soo gudbinayaa marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta ka hor 48 saac xilliga doorashada kursigaasi marka la qabto doorashada kursi kasta waxaa lagu gudbinayaa cabashooyinka la xiriira natiijada doorashada kursigaasi 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo natiijada hor dhac ah ee kursigaasi xafiiska lagu hagaajin karo dacwooyinka ayaa lagu xusay habraaca dacwooduhu waxuu cabashadiisa ku soo hagaajinayaa xafiiska gudiga xalinta khilaafaadka ee deegaan doorashada kursiga cabashadu ay ka jirto muddada baaritaanka iyo go'aanka gaarista dacwadaha ayaa la shaaciyay gudigu waxa uu ku dhameystirayaa go'aaminta cabasho kasta oo rasmi ah muddo 7 maalmood gudahooda ah oo ka bilaabanaysa maalinta cabashada loo soo gudbiyay si dhameystiran gudigu wuxuu go'aanada cabashada u gudbinayaa soo dacwadaha muddo 24 saac gudahooda marka go'aanka la gaaro sidoo kale gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2021 waxa uu go'aanada la wadaagaya golaha wadatashiga qaranka gudiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed sid iyo gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal fiid iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada dadban ee 2021 gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa dhanka kala sheegay in si dhow uu la soconayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad si la mid ah doorashadii xubnaha golaha aqalka sanadka ee lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo habraacan uu soo saaray gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa uu imaanayaa xilli gudigan xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu si cad uga soo horjeestay habraacii doorashada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi kaas oo ay soo saareen gudoomiyaha golaha aqalka sanadka Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qatar war saxafadeed ka soo baxay gudiga ayaa waxaa lagu sheegay in gudigan uu mas'uul ka yahay u garnaqida iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta si toos ah u sameeya xad gudbiyada ka dhasha maamulka doorashada dadban ee 2022 gudiga waxa uu sheegay in sifa sharci u leeyahay in baaritaan uu ku sameeyo oo go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixinta Nasriin Maxamed Ibrahim Mustaqbal Muqdisho warka galab ee mustaqbal ayaa degaysanaysan ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada bilaabista doorashada aqalka hoose ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Roble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in doorashada golaha shacabka si rasmi ah uga bilaabato caasimadda wuxuuna dowlad goboleedyada ka codsaday inay si degdeg ah u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka anigoo rajaynaya in howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhamaadaan ayaa uu yiri ra'iisul wasaare Roble dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay bilaabaan doorashada golaha shacabka marka laga reebo maamulka galmudug oo weli aqalka sanadka ay uga harsan tahay laba xubnood oo ka dhiman aqalkaas
saraakiil ka tirsan ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhowsamareeba xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Safarka saraakiishan ayaa asalka ku haya in ay ku urgalaan xaaladda Galmudug maadaama ay deganantahay xaaladda degmada Guraceel oo soo martay 4 maalmood oo dagaal ah. Safiya Cabdi Cabdulle. Waxaa maanta magaalada Dhowsamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi saraakiil ah oo hoggaaminaya taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka General Aden Abshir Nuure. Garoonka diyaaradaha Dhowsamareeb waxaa wafdi ku soo dhaweeyay taliyaha saliga booliska Dhowsamareeb, saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay safarka uu maanta Dhowsamareeb ku tagay taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka General Aden Abshir Nuure, balse waxa uu ku soo aadayaa xilli Galmudug ay dagaal adag kala kulantay xoogaga Halsuuna. Taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka General Aden Abshir Nuure ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor iyo saraakiil kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ka mid ah. Magaalada Dhowsamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo aasteeyay in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo amnigeeda si weyn loo adkeeyay. Hagaag markana haddii aynu eegno Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa furay shir looga hadlayo qiimeynta iyo tayeynta waxbarashada deegaanada maamulka. Waxaa ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir looga hadlayo muhiimadda ay leedahay ururinta xogaha waxbarashada deegaanka. Sidoo kale shirka waxaa lagu qaadi doonaa ama wax lagu gorfayn doonaa sida lagu hagaajin karo waxbarashada maamulka. Wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Injineer Cabdifataax Maxamed Isaaq ayaa ka hadlay mudnaanta uu leeyahay shirka looga arinsanayo arrimaha waxbarashada gobolka. Dhammaanteena marka maadaama aan ka wada shaqeynayno waxbarashada, waxaa u baahanahay inaan gacan ka geysano NGO-yada iyo hay-adaha ka shaqeynaya dhammaantooda sida ay ugu shaqeeyeen hadda koor iyo hadda ay shaqadooda u wadaan waa ku mahadsan yihiin. Hadda 15 degmo umaleynaya ama 14 degmo inay noqonayso ama 15 degmo in lagu soo sameyn doono degmooyinka la gaari doono. Waxaan codsanaynaa dhaatada inay noqoto mid authentic ah oo sax ah oo la isku halayn karo, oo aysan noqonin qofku marka wax loo diro inuu wuxuu rabo iska soo qoro meeshii uusan tegin. Ama marka hay-adaha waxaan filaa in loo qeybin doono iyadoo degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinkan ay kala shaqeynayaan shaqadaas inay qabtaan. Marka guddoomiyaha degmada waqtigay rabta ha ku qaadato inuu soo dadaalo timekiisa uu kusoo gudbiyo wixii, maadaama deadline ay leeyihiin inuu soo gudbiyo. Xog kala jirtay oo ka horreysay oo analysis ah, qarash badan lagu bixiyey oo sector education analysis ah, taasna waxaa ku jirto challengeski oo waxbarashada haysta Koonfur Galbeed iyo mid guud oo dowlad goboleedyada kale ama Soomaaliya oo dhan haysato way ku qoran tahay. Marka haddii oo la iska kaashado intaas, waxaa u maleynayaa la isku daro xog waxaa la heli karaa oo dabooleyso. Wasiirka xigeenka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Injineer Cabdifataax Maxamed Isxaaq ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa mas-uuliyiinta hay-adda FAO waxa uu kala hadlay kordhinta taageerada beeraha iyo xoogaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Garoobo ku qaabilay wakiilada ka socda hay-addan. Sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii Puntland ay gacan u sii lahaayeen. Kulankan ayaa looga hadlay mashaariicda hay-addan ay bixiso si gaar ah deegaanada Puntland oo haatan la ildaran dadka deegaanada qaar ku sugan abaartii halkaa ku dhufatay duufaantii Gati, iyo sidoo kale dadkii deegaanada Soomaaliland laga soo masaafuriyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu mahadceliyey wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya taageerada dowlad goboleedka Puntland uu siiyo, waxaana kulankan uu ka dhex sheegay Saciid Cabdullaahi Dani in la xoojin doono deegaanada dhanka beeraha, isbeddelka cimilada iyo agaasinka guud. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland inay iska kaasho doonaan sidii hay-addan howlaha ka qabato deegaanada maamulka loo korin lahaa. Nasriin. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad naga la socoto mustaqbal radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia hagaag markana akhbaaraadka caalamka hadii aynu ku soo idleyno warkayaga galab ee mustaqbal 13 qof ayaa ku dhaawacantay shil tareen oo ka dhacay dalka UK xilli ay samafalayaashu u sameeyeen gargaar booliska Ingiriiska ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof uu dhaawac ka soo gaaray isku dhac laba tareen oo shil ku galay koonfurta waddankaas gaar ahaan galbeedka booliska ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaanka la xiriira shilkaas iyo waxyaabihii dhaliyay dadka dhaawacyadooda qaarkood ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa khatar ah oo isbitaalada lagu daaweynayo waxayna samafalayaasha caafimaadka u qaadeen isbitaalada Britain si dadkaasi loogu daaweeyo Bashir haddii aynu eegno kooxda Tottenham ayaa ku dhawaaqday inay shaab raacdeysay macaninkeeda reer Portugis ee liraado Nuno Espirito Santo macaninkan ayaa 4 bilood oo kaliya wax ula jooga kooxdan maamulka guud ee qaybta ciyaaraha kooxda Tottenham ayaa sheegay in macaninkan uu yahay mid aad u wanaagsan marka laga hadlo la dhaqanka ciyaartoyda iyo qaybta maamulkaasi yeeshay nasiibka uu ka weeciyay marka leego guulaha kooxda ay ku gaaminaysay kulamada kala duwan ee horyaalka kooxda Tottenham ayaa 10 kulan oo ciyaartay waxa ay ka heshay 5 kulan ayaa laga badiyay 5 kulan way badisay 15 dibcood ayaa haysata 7 gool ayaa lagu leeyahay waana tarkeentay in kaarinta 8-daad kooxdan ay harsato si ku meel gaar ah ayay booskan ugu jirtaa Tottenham marka laga reebo Wolves iyo Everton oo midood hadii ay badiso kooxda Tottenham hoos u soo ridi karta booska 9-aad macaninka cusub ee loo qorsheeyay ayaa Antonio Conte oo aha macaninkii way arag ahaa ee kooxda Chelsea hoggaamiyay oo dalka Ingiriiska waxaana maamulka kooxda Tottenham sheegeen in ay ka fikirayaan macaninka soo socda tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu ka tagay Mauricio Pochettino oo qabtay dhanka PSG kooxda Tottenham waxay gashay jahwareer dhanka macaninka ah Jose Mourinho ayaa hore u raacdeysay kooxdan kadib markii ay ka waayeen waxyaabaha uu keenay oo ah inuu ku gaamiyo kooxda koobab iyo guulal farabadan si ay kooxda dhaqan